السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الوا إسماعيل عبد الله فرح وحمدون يعاونين وحكو يردرين دلكن يقعنتن إن قد عضي إن قد عضي إن قد عضي إن لو يعطو تليها للدلي يا أسكر جيسي الدلي الله يرحم الرحيم وقدر إنتان ويكو أغاي وأنا اللي وسوي بيه وش قلت وأنت بعاد وحل وسوي يسوي وكل بحي حال كانوا دافين أي عهد لكن وح قصارى كنت ريت أقف كع عن طريق هذا عادي بس أنا حال قصير كذا ما بقف على بعد ما نيا إن كيري دون إنتها إنك جمع يكها دل كنا إنتها كم تشوك سلي وصابتها تام دام تام مطب بدنا إنتها لقى إنه نهي ما بيا صدق قصنا ماشي بتشوك نبع قابو دانا بحو بعوا دعي لكن وحي يرقو روح بدن marka ilmaad rayaal macna waqtigu waa wacyi kala jooga duulimaadna waa jiraa inagu soo maqan oo qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland oo niyada geedna lagu soo gabana wax muuqanaya wax muuqanaya dagaal ka dhex socda Soomaaliya gudaheeda ee keeperiga ka socda galbeedkana lagu soo qaadibay noqonaysa dilka ba hortii waa tii guuxayay hadalaynta waa tii socotay oo nimo waaweyn oo toddobaatan jiray wuxuuga aro hoodeetana waliba qaybta boorama gudahayd ka soo jeedo odayaasha iyo sulaadiinta boorama ayaa waxay ka warramayeen iyagoo waliba wax qariyay oo burdhaafay meeshaas imka waxa weeyaan waxa laga hortago waxa laga qabto kolka waraba guuxu u jiray oo la isku yoo mushabahin marxuunkan ismay shabahin waxa noqonaysa kala deetana watiida siyaarada lagu celcelinayay siyaarada halkaas wax kala looga jeediyo wax kala aya dhex qaadiya ama siyaarada dadna iyo aankan iyo ugaaska wada arinayo ugaasku shaqo kuma lahayo dad kale inay hoos qaadaan doonayo magaranaysa tii siyaarada ay wax ku yar fadqaliyo dadna ku dhuntaan ayaa doonaya waa tii ay doqolad iyo aankaas la sheegay waxa u dhacday oo kaliyo dadna siyaarada ay kaga maarmeen dil baa u dhacay oo chance ba halka warkeen sida darkeedna dilki halka ka dhacay marxuumka Allaah raxma raaximi bin uleey Allaah uu naxariisto qoyskii iyo qaraabada uu ka dhintayna samiriye iman kaamila allah ka siiyo waliba waxa weydiin raaska iyo qoyska iyo ehelka iyo qaraabada uu ka dhintay dad iimaan leh iyo akhlaaq labadaba ka muuqanaysa haddana iimaan lahayn oo dadka barki ay yihiin ama jirdu ay hoggaaminaysa yihiin taniba ma joogteen waa ka qayb qaadan lahayn dhibaatada iyo kacdoonkii wax meesha laga sameeyay waa ka qayb qaadan lahayn laakiin qoys wuxuu ka baxay iimaan leh isagana allah uu naxariisto iyagana iimaanka allah uu siiyo hawsu وحيدة تنا لوسانة كلا هدة تنا يرها لوسانة دين قافية الله سوى هدية يجنا ويا ما كلام مارن كين نحن يا كين وناسين ما كلام مارن وماشين وضلنا ما لو كلا كمان ويا واحد شرط مركع دلكي ماشي كدعي يا تليه اللي دلي نك كعن توا كدعي مر مرحوم كدلي يا كعن كدلي كعن تلو حيا هلا بو حيا waa la soo qaaday oo bilmad halka kale waxa ka dhacay isagoo gacanta lagu hayo oo dahraado oo wali imi kana garka leesayo ayaa deetana ayaa dhibaatooyin iyo hadimooyin baab deetana ayaa ka dhacay waa laga mudahraaday ninkii oo gacanta lagu hayo marka garawsho ee mudahraadku noqon lahaa hadii la yiraahdo ninkii gacan ku dhigilay ninkii dilay waa baxsaday horta waa markii koowaad ee lama arkayn baxday noqoto ilaa labadoodo kaliya oo baabuur soo ballansaday ayaa dil ku dhici karaa deetana iyagu deetana mar walba ilaa dadku isma wadaag joogo baxsan kara lama ba arkin haddii dadka aan waan noqon karisi mar walba isma taagna ee wuu baxsadayna iyana way dhici karisa wuu baxsan karay haddii dadka deetana gruub kale iyo baabuur ay diyaar u tahay haddii markaa bilma talo kale ninka wuu baxsaday leeli iyo baadi doon baa lagu jiraa kacdoonku ha dhaco oo haba noqoto wax qarinaysana waa haysataan oo ninkii dadka tabada la geliyay haddii noqoto hadii la yiraahdo ninkii waa la hayaa oo waa la xidhayo xaggee lagu xidho deetana waxa lagu xidhay yarowe oo yarowe yaa dega dhuba waxa dega abar jaclo waana laga fogey imxana lagu soo dhaweyn way taasina yana gaarbay ahaan lahayd xabaabin ahaan lahayd taasina ninkii waa la hayaa waa la xidhay laakiin yarowe waa lagu xidhay maxana laga fogey yana hadii ay tahay mudaharaadkaas waxa salka ku hayo yana garawshu keenay waxba noqon lahaa laakiin ninkii dilay waa la qabtay markii la qabtayna boorama la geeyo madbaxi ruuxda lagu karsay wax ku dibanaya reer boorama ayuu ninkii ugu xidhay iyo gacantooda ku jira odayna iyaga ka lagama furfuri karo madaxweynuhu kama soo qaadi karo
idinku gacantiina ku jira. Dil iyo siideen baa idinka ka codaya. Dee waxa deetana loo kacdoonka intaa lagu loo sameeyo iyo dhibaatada iyo hadimada iyo boobka intaa leh. Ninkii oo gacanta lagu hayo ku xidhan. Waxa weeyaan iyaduna dee dhibteeda la diiday qaafkeeda. Haddii ninkii ninka laga diray intana loo soo qaaday gurigana loogu soo xidho. Oo deetana haddaan aan dhahno waxaan la dawmariyo deetana hal laado dadka la dejiyo. Maxaan la oranaya? Ilaa ninkii waa ka dhalan inuu noolaayo gurigana loogu ka noo xidhan. Ninkii boor ma ku xidhan yahay? Marka dadka faraha badan iyo nimanka waaweyn ee faraha badan iyaga laftoodii oo deetana deenimo fara badan baa si fiican oo qurux badan baa looga hadlay inay meesha gacani ku jirtana isweydiin male intii oo nina hadashayna way sheegtay in waxan wax dhaafsiisay labada inayna isgeyn oon deetana arrintan marxuumkan aan ku saabsanayn wada kale dariiq kale ay tahay kacdoonkan yahayna iyo dhibaatadan iyo hadimana ay tahayna waa la waxaa muuqday weyaan taasina aan isgeyn. Dad maanta deetana hadii deetana mudaharaad iyo deetana la sameeyo foodi iyo deetana dhagax tuurlaco dee dumar iyo caruur iska raacinaya way jiraan laakiin dad hogaaminaya ayaa jira dhacdooyinkan caynkani laascaanood baa ka dhacay watii laascaanoodteedii dadkii halkaa wax ka hogaaminayay halkana waa ku dhex jiraan laascaanood batana ka dhacday hadira way markii la dilay waxa weeyaan faamiliga iyo qoyskii uu ka dhashay shantii galabnimo ayaa madaxa la taabtay shanta galabnimo dadka la taabtay koora iyaba ka wadahay hogaminayay xabaalo qodka waanu bixinayna wixii daata dhacday magti baanu bixinayna se wax u dhicinna laga harbiyo la daba geliya waa lagu heshiiyey dadkii dadka dilay ama dhibaatada iyo hadmada ka shaqeynaya isku dhacayo fowdada iyo dagaalada maanta dhacay ka shaqeynayay oo laas canood ku sugan baatiyo se lagu heshiiyey shantii galabnimo sideedii habeenimo ku fiicay soo kariyay oo dadkii soo kariyay mudaharaad ka dhacayna weli waa socda dagaalkii kolka la hidayo socda laakiin dadkii dhibaatada geysan jiray baa kaaritay halkan booramana ama hayaradana ma badnaadana gacanti ba soo gashay iyaduna way ku jirtaa kacdoonka dadki ba hogaaminaya waxaa jirta marka oo inay baahiyaan doonaya dhibti waxaa say dhibto ahaan lahaydba oo bal maanta waxaa ka warantaan ninkiyo maanta wax dilayo gacanta lagu hayo marxuumkii la dilay ma soo noolaanayo oo gacanta lagu haya isaguna oo xidhano boorame gudeeda ku xidhan oo weliba xukun maxkamadi si degdeg inta utimada raacisay oo tii labaad deetana ay harsanto iyana aan deetanaan tii labaad harsanto iyadana ay ku qasbantahay inay timaado oo la yimaado oo wixii looga jooga baadhis iyo deetana waraysi laba cashaa ama saddex cashaa ama maalaha noqotay in loo dabagalo deetanta loo galo si ay dhaytimato oo deetana process la bari doono markiiba lasoo qaadi maayo unu deetan gidi arintu la tago laguma tuujinaye oo deetana xidhanba oo dil ku xukuman dee haddana in laga mudaharaado laga kacwa wada kale weeyaan taasiyadu oo wada kale laakiin balata waxa qiyaastaan ninkaasoo inaga maqan ninkii ninkaa dilayo maanta baxsaday oo baadi doon loogu jira maxaa dhici lahaa marka isagoo ninkii gacanta lagu hayo waxaasi u dhacaya waxa sidaa la sameynayo waxa la sameynayo maxaa dhici lahaa ninkaasi hadii la waayo ila waa la waayi karaa nimayo marka dhibaatooyin ku dhacaan halisla sugu cagtaa loo dhigo oo intertainment jiritaankan iyo dadnimadeenna iyo noloshan iyo mustaqbalkeena ilaashanna iyo dalkeenna aynu ilaashanno waxa markaa meesha ka dhacay wax ka weyn iyo dhibaato ka weyn iyo burbur iyo baaba ceedho xumaanta kale iyo naa sabab inuu noon isu geysan ayay daatana aniga ila tahay imankana waxaynu ku baxsanno ninkaa gacanta lagu haye ninkaasoo laba habeen la waayo baadidoon baa lagu jiraa laydhaa dee wuxuu dhici lahaa waa u garanaya isagoo lahaya waxaasi dhacay iyo culayska intaa lagiya fowdaasaytin marka arrintaasina waa tii kolkii horeba laga webinay ee halaga daayay siyaarada halkaa waxba ka soo soconaya waxbaa daatana dhibaat tii uunba halkana ka taalo tii iyatano tiinu baa waxa furatay nin baa loo dilayo tanu baa jaanis loo arko xaqan baa loola baydhay macna deen ugaaskii laftiisii siyaarada dhigayna dadka isaga ayaa isugu dambeeyeen uqana fara dhuuban oo gudaya dibadba maanta gadabuursi wuu hogaansanaa sheedheexda isku keenay in deed dhibaatada iyo hadimada ayaa kacdoonka isaguna isaga looga dhago nugulyo maanta deelo ka hadlo wax ka gajo istatiya yidhaaho oo maanta deetana nidaamkiin iyo mustaqbalkiin iyo magaaladiina ilaashada hase uga tegina wixii deelqaafa waa macne xukuumadda uga tegina wixii deelqaafa meesha ku jira laakiin istajiyo oo deetana kacdoonka iyo khasaaraha deetana yareeyayo ma garanaysaayeen iyo ciidamadiina meesha jooga ee idii dhibirtaasana gacanta ula tagteen mu oran deetaad halkaasina iyada lafteeduna deetaa lafteedu waxa weeyaan arrimo fara badan ayaa adigu meeshan ka jira nin waliba suudoonaba ha ahaato halkan in deetan lagu soo qaaday deelqaafa laga dagaalamayo somalilan jiritaankeeda iyo qaranimadeeda laga dagaalamayana isweydiin male jigjiga waa wixii ka socday dhowr jeer horeba soo hadlay waxaan sheegay ma halkana ka jirin jigjiga lacag lagu qaybinayay talaas canood waa lagu soo xiray shirka halkaasaa lagu soo qabtay iskarogaa lagu soo qaaday buuhadaa lagu soo daadiyey garow baa lagu qabalaqa noqday tanteedii inay ka socoto weliba ilaa tani way raagtay inay weliba mar la jaan qaado mar wada dhacaan dhibaatada iyo kacdoonka wada dhacaan waa la doonayay intaana waa la tashkiilinayay maanta deetana waxay la doonayay
بارك هذا تاني اللي جاي بيستل دوني وحنا هو ده سوروب واي حال كان هذا الوالد جدي يا بلاتين وحلا سكنا قفي فيه اه ما كان سلا سكنا قفي فيه عارف ما كان الجو يجنا ولا دوني مارك على بعض هذا واحد مشكلة ده يجوا حكينيا ضد كت جبت اللي جاي سو دوني يا ضد كت ده يرى مستقبل كود بتاعه واحد برتين يدل كود يا مجانا ده ضد كده حب برتين انا تقولي جبت ده ولا جاي سو دوني قلنا له جسوا نوع وضد لا طالما حلا مريت ولا فشكيلي ماشي نسوي بربريه ودتني بربريه تركي بربريه كعيار لو تاجي قاعدة يد تاسع مشكلة ده يجوا أو واحد برشا سوى دلو شعبين نقلسا أو واحد برشا داسي وي دلو شعبين نقلسا ما هو دلو شعبين نقلسا يير كاد دلو يير تاسي وحوي النظام كودو ما قروح بطن وانا نمن دا دير با مشكل مقلي كان عاد رجي كبحيا وانا رجي تشكيل لوغي يوني اين حكتر يو حل كان لوغي تشكيل لي ويا مركا تاسي بلا دو حيير يسان ماشا واحد لو يير تعال ساريا او دلو يير تاسي وقابك كل كوري كرسين تو اي تاي macnaha waxa weeye laba jaanis helay qolada meesha waagi bariyaba wax tashkiil la sii dhibaatada iyo hadimada iyo fawdada iyo makaransa ka burburka ka shaqeynaysa iyo kacdoon ka shaqeynaysa reebor mi tashkiil la sii walid gumaystaan waa niman dibadda ka soo hadlay waa meel fadhiya mooyaan ma kaana cilada iyo xanuunka ay ka seexan lahayd macna laakiin deynu jawaaba waxa ahay dadkan maanta gabal baas way idu dumeyd yahay iyo boorami deyntaas oo dhan kama jawaaba nimankaas way joogsan hadii maalin kaliya ka tanashay saxafada la qabto dhalinyartaas hadii gruub noqoto abal balaayda ay haysa idin leeyahay gabal baas way idu dumeyd xalay tawan saxna waan soo toosan magaaladana anaga leh dhibaatana ruba haya soo sheeg ama soo galo ka kale ina taabsiya may oran nimankaasi jawaab may helin cidda ka helano inta ah hadiyaha bay wadana waa loo daayo laga ma jawaabo oo dadana tan laga jawaabay ama oo dayara ka jawaaban ama haga jawaabta aqoon yar ka jawaabo ama bakara saxuuli ma ka jawaabta ama laga ma jawaabo waa dad hadiyaha bay la tashkil tiin baad dhacday in dhalinyartana macnaha wax weeye reebooramay 27 sanadood bakacdoonku uu iska jiray calanka buluuga iyo kacdoonka iyo taayirka inta uu jiris oo waagi bariya badata waxa loo diyaar ahaa xitaa 26 ka jool marka timaado waa tadarka sanad leh waagi bariya sanadkii walba waxa weeyaan nimar dhalinyaro la qabqabtaayo waa la xirxiray waa la iska siidaaya marka nimankaasi waxay doonayaan in loo yar aqli beeliyo oo loo yar aqli beeliyo taatan loo yar aqli beeliyo dhulka loo xariiqo oo taatan inaan wixii dantu inaan taasi dan ugu jirin in loo sheego waxaas wax lagu kala tagay ay tahay in loo sheego ayaa qurux badan laakiin nimanu baa iyaguna soo kacoo iyagoon yararkay kar qaadan bay dhahan hoolna gudiyada lagu sii daayo waxay dhacay kuma jiro marka la sii daayana yararkay waxba aan loo sheegin ayuba iyaguna iska wada waa yararka waa nidaamkan iyo fogeyntan waxa weeyaan waa wax ilaa markii la soo tashkiiliyo lagu beeray weeyaan marka quluubtooda waa la leexsaday ma noqonaysa qasaariye faa'iido ma kala garanaya ma noqonaysa marka ama waxa bartamay iyo baran ninka maanta dhibaatada hadimada iyo maanta ragga u geystay daatan la ascaanood ka geystay isagana uu tashkiiliyay ee boorama ka geystay uu yiri maanta daatan ka geystay ee wax bartay barashadiis waa qasaare nooc lagu faa'iideyna uma eegalay noqonaysa hadda dhimaa iyo madaxiisu ma shaqeynayo ma u dan barra marka taasi wax barashadiisu maxna ma sheegaysa ma noqonaysa waa qasaare iyo barkuma taal nimankii ka geystay laascaanood cidda ay tashkiilinayaan dhalinyarta jigjiga looga yeedhiyo ee maanta iyagoo jaabicada cimid ka baxay intoo lagu soo tashkiiliyay dad kalena lagu soo darayo ee boorama durduriya leh aan qiyaasayn dadkan laascaanood waxa ka dhacay dhibaatada iyo hadimada ay ka geysteen nimanka wax tashkiilaya lacag ayuu bixinaya xaaraanta ee laga soo qaaday dadkan dawladda shayeeg laga soo ururinayo bixinaya ee dadkan lacag taasi kuraniya boorama quruxda dartay ku soo bedelay oo dadkan ku soo burburiyay soo qaadanay yeelaya ee wax weeyaan wax laga qiyaasi karo ma kuwa lama qiyaasi karo noqonaysa ee looga dhigayo in Soomaaliland reer ka burburayso cid ka burso waxa weyn aqoonsiga kelgii dadan in reer oo raash shakhsi aqal leedo in gaar loo aqoonsan yahay aqoonsiga ka burburay adiga is uriyaamin yahay dad madaxa u shaqeynay adiga cid nin iska is uriyaami waa adiga haday dhacdana yaa faa'iido haday dhacdaba aqoonsiga Soomaaliland ha weydo ha burburtaa de burburto yaa faa'iido maxay ku dambeysay iswaydi oo aan dagaalamaya oo maxay ku iswaydi xagga loo kacayo yaa cidhtu waxa noqonaysa waxaan suuroobayn in la isku qaado maaha la saacnaad ma suuroobayso wax laga sheekeynaya wasiya sida wax laga wadaana waxa sheegaya laba reer isagu dhulbaanta uu ku kiciyay dad badan oo qaxin baajiro qaxintii aan waxba ka aray asid mooday in imka inay bartaan doonayaan iyaga laftooda in dhibaatada iyo hadimada iyo qaxintii aan anaga soo marro dhibaatada iyo hadimada iyo barakac iyo xasuuq waa soo marro ma qarsana inta waa ka sheekana ka daayo qasaaraha wixii ku jira waa ka sheekana ma qarsanaano ka daayada aan quraanaga idinku horriini waanu soo aragnay walaal iyo qasaari ka daayay marka waxa weeyii gada buuse muqxin dhulbaantana muqxin inta kalaba soo marada waa qaxda way jabtay labada reer baan qaxay urbaanta uu ku kiciyay isagu dad wax qaxoon tigin dadka la eegu dooni malaa wax ka barto oo la barto imka maanta waxaan umalaya ugama baahna sheeka ugama baahna iyo balanbal iyo burburka iyo hoog iyo balanbal waxba sheeka ugama baahna wixii dadan aan uga digeyni inu dadan aan uga u marinayni waa nala arkay maanta isagu ugama baahna warbixin ugama baahna maanta inuu waliba dugsigiisa iyo gurigiisa laascanood abaal ku qabana isweydiin malaa taas rag baa ka warjooga ragii qaxay baa ka warjoogataa waxa uu ii boorame
يدكنا هنا تي الساق قاعد رأي شخص عقو يانا كوح قاعدة تام به هكا كده قاعدة إن هاد كوح قاعدة تام به تاني مكتب تان لاس عانود كت هاجنا كده قاعدة إلا وحوي كيس هذا دي وحوي كيس هذا عيا مركب حوش يا بيا شيء ساق ده يا سمرانو كده بوسيا لبدي نام متنا سواقرون إن أما مغنا وأنا مقحنا لما يو وأنا مقحنا بشر تقالو وأنا تقال كله أنا قحنا هرت شيخ مو إذا كفوك تعرف مصايا يا بقر يا ضرورة ضرورة إذا كفوك تعرف أنت هذا بارق لكن كان إذا كسر حتى أكتينا صور دقة جاي وحن ده في كل ويني هرت شيخ يعني سوى تاجن إذا نمر كان ما أنت بور ما أنت بوريسان يا إذا الله فضوا دان واحد كل حساب تنتان أو برا يلا فعل يصير شيء ليه بيسوى تاجن إذا كوك حنتيا مدولة بس تحن وسكوا ورانا قاعدين طبعا تمير روح كذا من السنة ما أضاع قاوة أما عيل كي مرة اللي ورنتري من تمير كذا من يادها عيل كي مرة ريت وحين نقول عيل عيسى وما بايت كل عيال كده بورسي صار كم عوان تصنع هل كان مستوى تاجنا نقع العوران وقحون تيوقع مدن اللي وقبين إذا الله فاع يصيو أو بره مستوى تاجي ده دافي أنا بحال كسر من أنو دافي وين وأنت أنت وحال إذا كورنا يا إيه بور مدي أنت يا نقطة لو كل بحي واقية قوس حلو أو بور بورطة وأنت أنت اللي ديش اللي بور بورطة وأنت تنع مالك وصو أفكار يصي يا عرب تدو حال نقول سمي دبان لا كورنا كريم وأنت أنت اللي ديش اللي ما كان ما يهو أنو كده بورسي وحن ترني يسوي إنه يهرر مواطن هو تد كبيدة كحجة سواء تعلم ولا يتعوي حوي وحن كو ترينا يكذب بوسين وقلبه خيار كأنت ماشي من الدكان ده تنا ماشي كعدون يس ما يوين بربرننا قلبه حيل سكو بيهم بنك نقد الله تعالى كلا يا رانا كي يجي لكن من يجي إن يبو قاشرتان إن ما أنت بربريان أو يو كعدون سميان بلا أنا ما هيسو سيدا دون نوشينا قروح ده بدنا تدك الله وضع النورة ألا يدي سيادي نمان كان حيغسان إيه دمر نحا تاويلي دي بات تفرقها إيه نفط باك حاران سانتاي إيه ما انت دبات تدي ولا الله يال قبل باس بايدي دمات تدك دي بوسة إسحرية إن هدي أتي ولا لأود دينا موتية هدي دي تتنتوا إن يربان لسوة حكومة تتنا سميسا مام القرى وا برسوة تقرده هو إيه وانت إيمتان وطاد الله مرة يقاب خلوه قرى بلا يدي دايسا هيدي تابسياني سوة تقرده هو قاليو هيدي تابسيان وحال غم تحراد يوحد بلا يدي يباس قبل كباس يدومي إيه واكا ورما إيه حال كان قوكو ميسيني يكد بوسي يا عبوري كرا ما انت بوري مكوديس وها شالي توها نكي دادي يري ميش اللي قدلي إني سركير وها بوري مكوديس يا كم مطهراتي ما محكمة ما مركبات ملاك كانت نك ملود دالو كده بورسي هدي قال لكم يسوى كان ملود دالو يو ولي دعده وجب ما توكو ما تون نك يات انتو لسورة يو بور ما كديس الله وحده محكمة هنا مرك واجو بري انت هتين دولي بدل ما كو حكمت ما كو حكمة يا دل ما الله كمد عن مرك اساسا كده بورسي باور كا يعو دايو ما موس تسولي يلا ما موس مرك وانا ما موس وانا اللي قم مركن وانا لقاتها بربر كيه هلاك انا وانا طريمه ديتنا أنا وحن لا يوالب نمبر هيو نما يو بورمي أنت دور بورسان أو برا يلا فعيسا أقول ترسني أقول ترسني هذا ساق أنت كي قلت أنت نجمع ونسني ده هرت شاخ نقول أنت كسر قلة وديكم مرخات كاي دون مرخات كاي دون هرك سمو خمدي بعد كاي وتجني إذا نحل كان يسوي تاج دون أنت إذا كبراي إذا قط حسابة هاي سبع مركا أنت عافمات كقبطة أيا أنت يا رب بقتل لي نقد توف سنة يو أنت نعافمات كقبطة كبطن سيقروح بدنا واو هذا شنو عافمات قبطة وحي اللي ذيك يجينا واياشن واياشن وحي اللي ذيك يجي سيقروح بدنا واو هذا شن واقع هذا يسان دخل قلب واقع هذا شن إذا كافر تكلوا لي هدي لا يدحرا إذا إيمان ما ينو هدي ده تنا لا يدعوات دكتور إذا جين منو هدي ده تنا لم بانو كان هاي أنا قلت تنا ما أنت تيرتان كي يجي نولش أي بور ما نقول عشان إنه حل بنا واقع هذا لي وسيقول حبنا بوا هذا لي واقع هذا العقال واقع هذا الشيء إيه واقع هذا مسلطين واقع هذا الشيء قرتي واقع هذا الشيء سيقول حبنا عفوا قطع وش وأنا سدي اللي ذكي يجي مركا إنت هيرنا الله النص هذه يا أنا إنه قلت حقوما ويا أنا إنه قلافن وقت جوا أركيسان وعي جوا أركيسان معنى ولي نقصو دولي يسوي دين ملها قدية يدبت لا بد ما ولقتك على ميا ولقتك على ميا يسوي دين مرة ولقتك على ميا ولا لي أنا كفوش بنا نو دبعتو انت هيا انو قدافة نكي قعنت على وحيا واحد حكومة يهي قلب بكو حكومة يهي يرو ولا مجين برع الله قوم حرين هالجيسان قوم حرين واحد لقوم حراي والله قوم حراي ده تطلع حالكم مرحون كي يه سجل ميل بيودي يلا قل له واكو حكومة يسوي نقاو وحارينا والله wixii bilmatal hukoomada ay wajeyday iyo wixii looga baahan yahay dadan macluumaad hadii wax laga doontoo iyo halaga urursado waa isku mid shanta shaahidnaado bilha joogo
waxay joogo maxay laba bilood ha joogo habeen ha joogo maalin ha joogo iska mid gacanteenu ku jira waan xukumaya anigu waxa looga jeeda kala garan maayo lagama furfurayo gacanteenu ku jira laadka furfuri maayo marka arrintaas inta ayaan ugu dhaafay yaan soo noqnoqon waa inaan nacasayna sadduqnimi arrintaas keenaysay ha laga daayo yaan loo fuujibna yaan idala hawl yaraan dhalinyartiina deetana koonaysanaya raganimaha u arkan oo nimanka ay istusaysaan waa nimanka intay idi burburiyaan oo abwahrayo lafaciisa idi geeyaan idinku qosli doona aakharka markay idinka burburiyaan boorka isaa iska tufiya ku qosli wadka tiriiri doona xabashini ka maanta lasiinaya iyagina raganimaha u arkan leemida ayaa caysan iyo gada buursa isagu la saxariifinaya oo deetana qaranimada iyo deetana jiritaanka Soomaaliya burburiyo isaa bay wax ka xumeynaya deerajaha u arkan idi kaalay waa qeyrka ragga tashkiilaya waxay laascaanadka geysteen oo arkaysa waa waxa wixiis waxa meesha laga geysanayaa marka walaal qadir haya oo dadka way ka weynaan yaan halkaasii mustaqbalkiin iyo nidaamkiin iyo dadka waxa weeyaan waa wasoon maanta boorama horumarka iyo wadooyinka iyo nidaamka ay seen siyaad barnaam kamid gaari waxa ka cabataan dimahay siyaad barnaam kamu gaari wadada kala barka dhagax marka wadada kala barka laga qaado wanka halka laga galiyo gaari boorama lagu galiyo marka dadka 3 saacadood ama 4 saacadood boorama loo socon wan baa la galin jiray mana wal mujrim bi idinka marka aad ka imaga inta leemida loo sameeyo وين بالك اللي وسيك لقيت تجي لحد كان يديش يجي واحد يديش يجي المود يده ترى شام عادنا تي تطلع دستور برشا على سامي صدق إذا كان دستي مركز ساسا كايد ساسا أقوان واحد مركز ما أنت هرمك أي قروح ذي اللي وضد عيلة ذي هرمك عيلة ذي أولي بقى يقص عطاء إيه شقالها إيه النظافة حل بقى نظا يده ترى قروح ذي يقولوا جنوا سامي عدنا حل بقى قبائل هاي حنا كمان ندي فيه مركز إذا كان ماشي اللي بده يد وتكات هرجسنا إذا كان كتر الله يوقف نحفر ليه حال كان إذا كان توقع روح يا ماموس يا شرف يا ماموس بليدي تينا وده هي القيمة يو حكوا عيارنا دولة ضد من طلباتنا يلا إذا كان مع النقاب كان يمكن هو طام بنتيني ما يعرف كيان اللي يرى واحد إذا كان دقي الرير كيساق لي الأخضر هير عن وطني هاي نمش على هاي وسود دولة مش كويس وانا لقب صدر iska xoray oo walaal qabsade ninkii kun 3000 oo kilometir garbaar ka yimidna keenay wadab iyo arkasa tabada oo la saakiiga duulisa anaga wadan iyo meesha anaga idin laalay idin anaga waxa la leeyahay waa qabsade meesha waa qabsade idin ma naga qabsana waxayna qabsaday ninka garbaar ka yimid kun kan 500 kilometir soo socday eenu dirqiga ku gaxayna tan dhibaatadii hadibada la idin ka warramay geystay kaasa deetana wax weeyaan kaasa duulimada anagu ma yiine dadkii meesha lahaa baan nahay waana la qabsay waana qabsay markii la idin qabsaday idin ma naga qabsana idin ma naga qabsana deer emashan inaga ale idinkaanu diidaba joogsan idinkuna idii hoggaamiyay quruxdeena iyo maamulteen iyo dalkeena meel wanaagsan oo marayaanta iyo naaska ka ciyaar meel walba inaga ka qurux badan intaan ilaashan oo dhibaato iyo hadimo iyo dagaalo laascaanood ay naga filato intaan isugu tagno sidii nabad looga dhalin lahaa taasi oo labaad ee buurimada iyo inoo raacin intaan ilaashan intaasaanu soo galay allah ay nuwaaf cadar riyale meeshina ilaaliya waxaan la hadlayaa wadadka daada yar qasaaraha iyo faa'iidada kala karto mar walba taskarab dhigtaan had degdeginay faa'iidada iyo qasaaraha iyo cidibta dambe eega oo dadana idinku dagaalada way ka horreeyay waxba dhici jiray way ma qiyaas karaysan laakiin mid kaliya maanta la daacid la daacid walaal saanad waxa laga geysay tan ku qiyaas qaad waa tan saaso say noqonaysa waa sida waa saasay noqonaysa yaa idalla hawl yaraan wixii dadana ino soo gacantay ino soo galiyada ma gadaayada in madina dhalinyarta waxba u qarinay deel qaaf iyo qalabka iyo gifka la meereysan iyo kacdoon kala meereysan in waxba idin ka qarinayn oo aqal celiyo oo islaama yeerinay magaalada iyo deegaanka inuu ka deysana dhaha oo aqal celiyo oo cadaysta u jawaabe aynaga burburna dhahayagana idin ma raacay kala idin ma burburna inta ku daayay intaas aan soo galay halka assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh inta waxay raacay marka nima iyo waxan doonayay iyagana inaan wax ku yartarsado dagaalkan bariga laascaanood wali macna taa inuu ka sii daray aad muddo cod ahaan macna dagaal ahaan iyo quri ahaan iyo xabad ahaan sidoo tabaan noqoto laakiin cod ahaan waxaad muddo inaan garaadkii wali waa garaad cali inaan halkii ka soo degantay inta kale isaga jiidanaya ee dalaga shidaal qaadanaya waa saga ee ka odayga meesha ee suuriyadu maro la maraya waa xawiya garaad cali garaad cali waxa yar mooda wari in soo gufiyay inuu halkii taagan yahay waana nin weyn oo garaad cali waa nin weyn ee mar walba aan la taatan la islaahdo taat la isanaan taana ma qurux badna barada garaad cali waxa ku yar quruxdan taa aniga ila tahay dhowr jeer horena waan leeyahay waxa ila yar tahay macna nin weyn waa tahay ee naayib shaha iyo qabyaalad oo lagu dagaalamo dadan lagu dagaalamaa iyaduna dhigteeday la lagu dagaal galay ila waa qabyaalad waqabiyarad waxa lagu dagaalamay isirnacay waxa dadka ku dagaal gelisay ee dadu ka hadlaysaan afkarsaniba waaba intaas oo kaliya waa reer kaliya waxa aad ku dagaalamay sareer aad xambaar santu ku dagaal gashay marka wax yar aan kaas oo kale waa lagu naar galaaba ha waa lagu naar kala dadkan kalena dadkan way ku naar gelinaysa iyana wad ku galaafanaysa macna deegaan ahaan dhibaato iyo hadimo iyo galaafasho way timid waxa weeyano waxba uma harin waa la barakiciyay waa la burburiyay waa laga qaxiyay meeshii
حصي يا شيخ هذا ما موديد بقولي إن هذا تنا ماشي كسو دقي سوق صاري هي إذا تمخش أي كان مختن إن تمخش كان مختن ما بيجيب أضحان إتعال ما ركود وقت كسي ترى سحر كي بتاعي أنت يميل كفوك إن وحيلات هاي مركا بل حتى عدو اسمه وطات كان ماشي كوبر برايا هي أوبت كان ماشي كوبر كعي iyo dumarka iyo maata meesha ka barakicisay iyo dhibaatada iyo hadimada aad ka geysatay iyo dadka maanta guryahoodii u baahnaa abaalka ku qaba ciidanka aad kaga gurtay bal hadda ubad ku ubad kaagu lamid yahay oriyuhuna ku agay lamid yihiin ma doonayso ku agay kuma jabin lasacanood gudood kuma jabin ku agay lamid yihiin haddii aad doontaa inaad ku aguna qurux badanna kuwana cuqbada iyo caqalada halkan aad ka qaad adna kuga sheegi kuusoo geli doonta halka wax qeeb waxaan suuroobayna dadka ku xijinaa gudin ma halkan halkan maaha ما هالكن هذا جاي شبات اس اس سي لا يرادا في اخر ايد من دم جبت وشبات نوع اي كانت جرني وانا ما صو على تاع انا يكون يصير نعي ونص صو صعدي وانا هالكن تاعي هو يعني يكون صو صعدي اون في اخر من دم جري وانا ما يوحس دامه ياشا ودبات هذا هي هذه وداس انت وحكا بدن هي كد ما ساد انت انت غداي وانت ضاف المدريا وحن دوني يا تاتنا دوني يا كلمه تلو كلمه مركه تي دال يا غير بك تشري غير بك تشري وحل ساريه غير كاسوا محي وورسين جري خيرك الله يرى وارهر حل ساري تي دان غير كتروية وحل لو أسخي يي يقنا قطنا ولي بالله سكاب بدا يكابيو يا فان قيل بان قاضي يا ووجي بان تقول صو قاضي أول أيا قطنا تو عاني قطنا تو غير ماله من برد هذا هو قيل ما تو صار دعي أيو قطنا بق ماله كل كسو قطنا مركو عاني كدر كل صباح كحور كله أيو قطنا كابي أوت كذا قاضي تيد كادر الله مرة هدان لقى وقاعد روبي هدان روبي روبر بر قطنا ويركو أكين ووجي بان كاير قيل أنا مو راح مصو قاضي ما حق بقول أنت مسحة طر سويدين ما نمان كرير كور سنجر اللي دهان ميشن كتيرة وحو كتيرة تين تاسم تجنايو ولي ما المقال ور سنجر بي كاسو عن لاد هاي بدلان أما كاس جيبس لاد هاي كفر ديلاد ما مقال خير كور سنجر اللي راح تين تنس ومال لان كفر ديلاد أنا ما مقال وارهير قسارها هي في عيدت وو كلا سعية وارهير لبضا انت اسكرب دقان ديت هنا مرول بي في عيدت قاتوية في عيدت قاتوية مركادو البحان تحلكو gadabuu halku kala shiray ogaadeen iyo kala shiray ma jeertay wax ka weydiiyo kala tashaday haduu daatana warsan geeri bedo warsan geeri la tashado kolaba taas ma dhacdo ma gaadheen halka labadaas dhigeen warsan geeri mu dhigeen baan noqonaysa ma dhigeen ha mu dhigeen warreer ka meesha ku jira iyo haday gobnimo mid tirtoy wax tira taa ama wanaag jiro warreer kale warreerka qasaaraha iyo faa'iideen labadaas ka rabta faa'iido qaadanaya warreerka isagoo waliba haduu doono laga gardaro lagu gabsay la qi kara waa gobnimo dad waxa ka dhaqaaqdo iyo lagu gabsan yahay ma aha faruxmo iyo ceeb ma aha dad wax walba ka jawaab ah laga tawmariyo ha laga xumeeyo iyo tawmariyo iyo dadka politiska waxaasi wax weyn waa lafjab weyn aday ku xuntahay marka waxa meesha taala gudlaana wixii dheefti meesha ay ka doonaysay iyo qasaara ay kala hormuushinaysa way ka hormuushinaysa ka tagi gudlaan way ka tagiisa ina iyada hormuushinaysa ka tagi doontana isweydiin male garow weyn kan dhaqaajin meesha isweydiin male laakiin kolka hore wixii meesha uu inuu ka dheefay doonayay kow iyadoo dibadda laga soo tashkiilay halka laga dagaalamayay leerkayay isagoo deetana cadaawad iyo deetana nacaybsha uu geeyay Soomaaliland taas wax uu hagaagay uu ka duuliyo burburkadeeyo magaalada iyo nabadgelyo darrideeda ay meesha ku kaliifto ta koobaad ay ahayd haddana isagu wuxuu hoos waday inuu dhul dheefo isagu ama ka tanaya ama uu geeyay ku soo saqo iyo gudan garow wuxuu doonayay inuu meeshan dhul burbahanta haba burburo xagu doonayaa uu kale inuu meeshan wax ka helo dhul ka helo ee dadana duri furintan oo iska soo turkiyo garow saaran inuu iska soo turkiyo kale tiima cuntan isla meesha taala laba iskrib yaalo naas aanu waxa laga tagay faa'iido iyo qasaaro faa'iido laga doonayo laakiin qasaara laga rogeynaya qasaaraha lagu leeydana bidan kama kamanayso haba yaru sidii dareem kala hadda karaa inuu dadana dad ku soo jiidan aniga ayu codayaana waxan ka dagaalamaya laascanood bergi hore wuxuu oran jiray waxaan xoreynaya tukaraq imka laascanood buu soo guu laascanood tan xoreynaya waa markii arrinkiisii banaanka yimid bawdadiisii marka isqaawisay maradu ka dhacday ayaa wuxuu inuu isku dabiibo doonay kolbe bulshada halka ay jeceshahay wuxuu dareemay inuu dadkan jecel yahay loogu sacabanayo laascanood baan xoreynaya isu soo taagay waxna kama yaala laascanood mana leh mana xoreyn karo maana diil qaf wuxuu kaga tagaalamaa marka laakiin qasaaraha ay kala hoyato garow maana cuquba iyo caaqilada halka way ka qaaday dad umad bay ku galgasheen meesha degan dad bay barakiciyeen dad bay ku balanbaliyeen garowey dadkay kariyeen waa kaga maxaabsanayaan umay turay ku garowa ka soo ku qaxay kuwii garabkooda deganaan umay dadaali
dhibaatada iyo hadimada iyaga geysan laakiin halkan cuquba iyo caaqila ka qaadaysa isma laha oo nimanku waxay ku yarrooyi markaad eegto qiyaad eegto xagga damiirkooda markaad yarato niman aakhare wax ka doonaya maba ahaba cidnaba kuwa u tulaya maha aakhare wax kama doonaya xagga koonfurna way ujeedana xamarayaga ka dagaalamaya una curyaamiyan doonaya xaggan kale soomaaliland ina curyaamiyan doonaya meesha yarna waxay deetelay waa buddaan waxa weeye waa boosaasayo iyo garowa cid kuma haysato waana ka badbadanta labada meeloodba cid ay deetan raalli kalyihin ama ay u xeel baxsayyihin ama aanay qaniinsanaynin maba jirto dhibaato iyo hadimo waa kooxu kacday laakiin waa dambarsanaysaa waa dambarsanaysaa waxay gabayga ku jira caaqilo xalkii lagu farayay ay ku huugtaa daimakana boore waxay yeegi doontaa garowa waa sicidari iyo axmed karaash kala dambayntii ma helayaan maamuustiina ma helayaan khasaarana waxay kala umushanayaan laascaanood waana ka tegi oo ku qasbay ciidamada lasoo tafaariqeeyey ee axmed karaash iyo deetana sicidin ay soo tafaariqiyeen ee yidhaaheen maalinna deetana ugaaslabaa ku yaaco gaar ahaan ugu taga ee qolo wareeba tuulahaga ciidan warbeento la maray tag maalinna sawaakhroon baa ku roontay ma iyagoo midaysan kuma noqonayaan garowe markay ku noqdaan afarta dhanba iska taag laascaanood waa garowe waa garab mari doontaa sawaakhroonoo tuulahoodii tagan iyaguna wadada tuulahooda gasha ayay waxay isla taagi doonaan qoryo xataase cashuur ku qaada iyo xarko markaa islama keeni karaan markaa wuxuu ku qasbay isciidanay ayaga nahnahdan iyo sakaar la taagay waxaa ku qasbay siyaasad ahaan gudaha ragu maanta yaraysanayo aakharka waanu baada baad rag baa ka qaad doona u maanta yaraysanayo ayuu u toosin doonaa baad waa balsare kaco kale ciidankiinayo iyo gobol iyo reerkiinan iyo tuulihiina lasoo hadla rag buu lacag ku baadi doona maanta u yaraysanayo isagaana sababay kamana kaban karo ciidamadaasi ma miday karo oo kuwii sabisabikii soo dhoqday oo kale ee dhurjiifka iyo halkaa dhaca bilaabay halkaasaa laga raacay soomaali marka taariikhda dib loo eego sabisabikii ciidamadii soo noqday ayaa dhac iyo boob bilaabay iyo dhurjiif markaasuu bilaabay kuwa garoweetatan xashiishada halka u qabtay ee nadaaxmadii akhlaaqnimada meesha kale hubanaya ee khamriga halka ku cabiya kufsigiyo dilka isugu daray dadku iyagoo behaloobay marka ay noqdaan waxay ahaan jireen maahane mana maamuli karo ma hegi karo siyaasiyiintuna waa la kala jabay nin waliba ciidankiisa oo uu maray oo 2 iyo 3 baabuur ama 2 iyo 4 baabuur tekhnikaa wata ayuu dabada marsan doonaa baadu kaga qaadi dartan isdidin ma heli doona wuxuu heli jiray oo dadan halkan dukaan sawaakhroon baa soo yaca wan waxay siisan sawaakhroonna wata gabayada ku yeesi jirteen seen seen waa dhareer haddana waa si gooniya sawaakhroonna waa niman markay socota xaafun waa nimankaa gabayada ku yeesiisa waan waxay siisan berigii faqarteena waa noogu soo hoos raaceeno berigaana waa yidhi soo raaceeno berigaana nin waxa arkay qaasin allah iraxmeen ninkii gabayaga qaasin baa arkay nin shanta hoydali oo tuulisu yeeliyo sacuud iyo quri sitay qaasin baa ninkii qafqaftiisii ka yaabay war yaadhaheen waa qolama waxa lagu waa sawaakhro wuxuu yidhi seenka hayga mudo inay gumeed loo sarreyn jiro seetadaha ay gaabiyaan sabab la-aaneed sanqaryariha ii dilo tumaal siiqiyo loorsado eyliya sawaakhroonta xumi hay surmeeyaan berigaasaa noogu dambaysay maanta hadaad tanna tidhaaheen sawaakhroon ba quriyeed kula soo yaacaysa intaa garhka laydahay nimayo burburka iyo halaagayo dhibaatada iyo bur na idinkaa ka geysa laascaano idinkaa ka dagaalamayo madfac iyo garaacda iyo laga sheegay idinkaa geysanaya roobkaasoo dhex qaadaysaanu sa dibato saadir waxde madfac baan lagu roobka soo dhex yaacaysaan maydaan tudheen hadaa cid la kacdaan ama ka xukroon hataan idinka waxba idima xidheen ayaad intaad ka soo baxdaan roobkii soo baxdaan baad ciidanku xalku deganaa kulla gooj cadda ku doonanaysaan kulla xalkiu degan kusoo doonanaysaanoo roobkooda ayuu haddana hadda madfac baana lagu soo ridiy baadana dega caalamku xalloen madfac baana lagu soo ridiy mayda caqli lahayn laba arrimood mid soo gala ama sidii cisan inta u dagaalamayd ku aamusano shibta galay maa naga maqasheen dibadaanu ka mudahraadana ma aragteen qarame midoobey miyaynu soo hortaagnay safaarada miyaynu soo hortaagnay united nation maa nalagu maqlay idinkoo aamusan sida idaha ayaa u dagaalamoon u dagaalana dagaal kala yeeli waayo in maadareya garhka laydahaya idinka annaga nalama beryeyne intaa shaytaankaas ka naarteen dadka guryahooda idinkaa qixiyey dad baa la qixiyey maati baa la burburiyey kana la idinkaa qixiyey guryahoodiina idinkaa ku jire maanaa ku jire haddaad dibadda joogtaanna dhaha guryaha dadka uga baxa waa qixiseene yaa ku jire maydaan idinku qixin guryahoodii maydaan idinku jiifin hadar yaal uga baxa soo naga idinle maxaa beenta u sheegaysaan ee waxa weeyaan caalamka waxaan u sheegaynaa xabad baa nalagu hayaa waxa weeyaan guryihii baa nala xasuuqay waxa weeyaan waa la qixiyey dadkii yaa qixiyey guryihii yaa ku jire xaq waxaa taas ayna qabataa hadduu ciidanka qaranku laascaanood ku jiro idina goojacadda ay ku jirtaan nadhaha guryihii baa dadna ay ku taa ubad baqsa guryood baa yaa jiifa furaashkii sariirta ma midaanid ku jiifi waa uga baxa dadka guriya hadda wax isku falaysaan nimayo uga baxa intaad ilaahay ka cabsataan intaa dhibaatada iyo hadimadu yaa dhaafin ilmaad reer uga baxa intaa ilmaad reer uga baxa dhibaatada iyo hadimadu waa dhacda kollaybana intatan laga heshiin doonay lagu qasbay ina isweydiin male dee waxaa arrinka yar fogeynaya horta argagixisa iyadana keentay oo iyana jaanis ba hesho ina halkan ku noolaatay doonaysa meel kale baana haysay
ayaa idan halkan ka intona taasi ma baqa saw waan ka baxday idin mabad dooni saw waay deedu facebook heshay loogu garaabayo ayaa heshay ya garab ayaa meesha ku soo urursan kolka saahatan in ma baan maqalay group meela ka hadlayo ole ee waxa weeyaan isaa qaad tan ka dagaalam jiray ya lin jiray tan ay qaraxyada sameen jiray muqdisho markay dagaalku laasaanood uu ka dhacay waa laga reeso tan dib u dambaysa qarax uga madhin muqdisho laba arimood baa ka reesatay muqdisho qarax ko mid waa mid xasan sheekh bashaar ka wala baxay oo waa kaga taagan tan aad qadarkaysan tan dibada ugu booday ee kaba ka gooyay talabaadna ragii aad adeegsan jirteen laascaano ee qarxin jiray muqdisho waa rag inta soo madhan waxay uga raaysatay muqdisho qaraxa wadi kala laascaano soo galiyay waa ka ragii aad adeegsan jirteen lambarrada haysin ha hebel ka yebel ka naga reebad haynaa sayn wasiirada dilayo iyay garan ku kaliya aaminada tan kurka go'ay ragii aad adeegsanaysin waa kala laascaano soo galo saas labadaas uga raaysatay saa kamay raaysan saaq muayn laakiin waxay uga raaysatay badna xasan sheekh bashaar ka wala baxay oo tan u bareeray oo tan kaba ka gooyay baaqigii ku qarxi jiray laascaanood adeegsan jirteen ee dadan lacagta u direyseen waad kan laascaanood soo gudiyay laascaanood ku jira saas looga raaysatay way xamar uga raaysatay qarax haragii bas weey nabadiyo nolol iyo cidii ay adeegsanayeen ayaa iswaayay oo ragii muqdisho qarax iyo dhibaatadii hadimada ku hayay ee dadan hawiyo loo adeegsanayay xasuuqay waa ragga maanta laascaanood soo gelisen sidaa darteed ba qarxi muqdisho uga raaysatay aa way ka raaysato markii lagu qaaday dagaalka ayaa dadkana qarax tan baad qaraxiba ka raaysato isaaqay la wax qarxin jirin maana qarxin jirin la asaanood kuwa soo gashatay ma qarxin jirin oo lambarradu haysatay waa adeegsanaysin waa kuwa la asaanood ku jira rag adeegsanaysin saasay ugu raaysatay hawii baaqigana waa lala baalbeelay marka kuwaas iyagu ma doonayaan meesha ka tagaan iyagu cidna ma turayaan dhulbahantan ma turayaan in ma bal hadda dhulbahantan oo tur inaanay turayn baad dareebiyay balbarita waxa ku tara nabad baan qaadanayaa naga dareera ilimkay di qosayti kan di dagaalamayna beelay di ma dagaalamayaan iyaga ku dagaalamayo dhufaysay magaalada ay ku dhalaanay deegan dooniyo oo iskaga daba yimaadaan rabe bal hadda dhulbahanta wadaa moodaysan dadka idin ka xigaan oo idin ka sokayaan aroorta waxaad ku tiraahdaan oo kaliya un waa mahasantina waa nacaawiseena nabad baan qaadanayna oo dadna inta nabad baan qaadanayna in ma yar waa mahasantina naga talaar waa nacaawiseen horta iska tartar ku dhaabirin ina qof walba shan ku dhufan waayeen idin kama xigaan cidda kama ma jecla alshabaab cidna maaha yar gagciis maaha cid kuma oran kartaa marka idinka kaga jira dadkan idinka qayo guriyi kaga jira sidaana dagaalku hadduu sii jiitamo annagaan u naanfacay haddaa naan imika iska soo afjarin dagaalkaasoo naan iska soo afjaro uu ka bixi waa sidii dareen ciidankiisa u kala bixi garow aanan gacan saarin oo aanan dagaalka maanta soo afjarno si dhaba aanan ugu bariirin dee wax kaluu la iman doona dagaalkan gas buu keenaya waa kuun dibacid keentaan baashan naga soo martay galbeedna soo marteen way dadkan gacanta la soo galay maanta boorimana marka inaanu sugnay annagaan ina anfacayn bo dhaqsa inaanu dagaal wax kala iman doona haddaanaan iska afjarin burcay hergeysa wax kala ka dhici haddaanaan iska afjarin dagaalkaas oo nusaasun ku sugno garka aanu haynowna wax kala dadan ayaa ka dhici doona maanta laascaanoodna kuma jiro dhulbahanta waa ka maqan yahay meesha ninka ku jiraya deetana ciidamadaasna waa isku mid weyn oo dadka xarbiga u sare kacaya deetana dhibaatadii hadimada u sare kacay waa nimanka garka maanta lahayo annagaana naafacayn haddaanaan dhasay isaga afjarino maanta annaga nuwanasanta dagaalka inaanu jilbi cabirna somaliland cadow bay lahay raggii maanta adhiga nagu soo celinayay ee aqoonsiga nagu soo hortaagnaa ee shahaadada ka xanaaqaya tan shahaadadii maanta jaamacadda tan ayuu sacuudiga aqbalay ee sacuudiga hiri ku noqonayay ee sideedinaba maanta jaamacad waxa ka galan deetana khartuum waxa ka galan suudaan ee suudaan jeeqda ku noqonaya annaga maan waxaana la soo mara aqbalan lahaa raggii maanta cadowgii somaliland ay lahayd baa waxay ka dagaalamayaan isa soshman waa farmaajo iyo tiimkiisoo dhamma waxay isa soshman kusoo galeen laascaanood bay soo galeen haddaanu ku ammaanta ka gulisano jilbaha dhulka u dhignana cadowdama somaliland male inaanu iska reebno annaga noo wanaagsante baga oy musabix la kulmeen welida baga oy la kulmeen musabix aan ninkala loo meereysan lahaa oo tuur laysu yeeli lahaa oo dadan loo meereysan lahaa sideed meelood laga soo weerari lahaa oo marka saddex marka toddoba lawaabiyo ay dadan saddex meelood la soo kici lahaa seenada militariga iyo maanta gorgoraya haran cadduu gacantiisa ku samaystay oona turka iyo gadarmada umu dirana gacantiisa ku samaystay marka baga la kulanteen maanta inay ku meelgataano eesananta ka warramisa is aragtaan saxba ahayd oo musabix halkaad is aragtaan waana waxa weeyaan uu noo yahay musabbixna annaga waa yaasir mandela ani culus waana madaxweyne afrika ku jiray ee meesha uu ka soo baxay baa dulliya waan madaxweynaha maanta ka soo baxay afrika dad dulqaadta inay sagaalay hadday siyaasadtayna been baa la sheegaya taa wax ku hegaya waa siyaasadu garka ku haya walaala yaaliyay markuu soo tagaba dadka xanaftigada ayaa la kala marin taa uu ku dulqaadanayo garka ku hayana waxa weyaan waa dulqaad nin kale ma dulqaateen marka waa ninka ka soo baxay afrika maanta madaxweyne ku jira waa madaxweynaha maanta yurub iyo amerikaba ay aamintay somaliland ma aaminin berberana ma aaminin isagaa lagu aaminin
والله أركي مدحوري حالي صاحو عونو صاحو كا كا هضيين أنو هين أو غطان يو أصلا إساقا لو أمني أنا ما أنت هو نوكو برطة مصاب بحيس على كتاني إني تيسا نقون إنسان إسوي دين مرأي حقا دون تانكا تقالب طبر ميروتك صوت تقالب تيسا نقون إسان لا بنا رقاتين كرو waa idii tooraya laakiin imka in la idinku murugsada anaga dantayda toonta gaalkaas ka soo afjara anaga dantayda tahay waayo kasba yeelan sax kala soo wata hadaan musuqsiya ku sugno oo dadkan ku sugno deboor mar waxa ka dhicto ta meel kale waxa ka dhicto ta hadaan sugnana si dhaqsa aan jilba loo dhigin marka iskeen si adiga Soomaali la hadaas ku jiraya marka ka ka guuleysana maanta ma hadur baante wada jabiyo soo duulay waan imka ariga nagu hor joogsanay waan imka shahaadada diidana waan imaki jaamacadda diidana waan imaki maanta tatan diidana maanta gacanka hadalka waxa keenay afkiina ay u dhaaftay ee gacanka hadalka keenay waa horumarka maanta Soomaaliland ay gaadhay iyo aqoonsiga qarka ay soo saartay waan tan ka dagaalamaya ninka aan ogeyn wuxuu soo waydiinaya nimanka dagaalamaya waxa ka dagaalamaya heerka ay maraysa Soomaaliland kuwa dagaalamaya arkaya kuwa dagaalamaya cadawgeeda ayaa arkaya walafka laga hadli jiray gacanta waxa keenay rikoorka jibsi ha walaalka yar barbar waxa isweyn intaas oo yaro kaliya 14 ta bilood kale tiradad si wax kale ayaa barbare ka joog lahay ummada kale isugu meelay barbare imma kale waa isugu keenay waxna la raxmaan karaan soo kaba qaad qaysan inta aan kan kale sidan kan baa waa sanantii waa tii kale waa maaha ee sanantii baa uga waa sanantii oo BM birde taa iyo gandhi soo kaxay satana cid mar ma samaan yada lefteeda ba ka dhiga ee sanantii oo BM ta tan ridise oo maanta BM xidi soo dadan inta soo foos macna geed walba foosash daal u hoos taalana Uganda hada soo kaastan cadan baan imari marka nimayow halugu kale eeb laada inta ilaahayna laga cabsado ummada guriyaha looga baxay dumarkii carta looga baxo idukuna taa sheedaan kaska naartaan saakaga tagu dadkan ina saamaxda if ya akhra ku sigi santan ku sigi santan jabaad SSC marka la yiraahdo iyo qaatuma iyo SSC marka la yiraahdo taasna waxa weeyaan iyaduna inay marbar turaale isku darta ayaa qurux badan ma isfahan ba boorom iyagu way doonayaan iyagu ay u baqoonigu iska seeniya iska haystaan oo iswa weeniyaan ummadana dadana ku jibsan oo kuwi dibadda u riyaamsan oo kuwi gudaha lagu riyaamiyo intaas ma rabo in ma dhariya wax waliba uu soo dhacayo Soomaali way iswada dishay wax yar san intaa kaga haro wixii dadana idinku cunaa ba inaad naga basamay la ka basamay idinku badsada intaa kaga haray ma dhariya oo uga baxay dadka guriya intaas aan dadana u soo galay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh